nin dhiig la yidhaaho baarlamaanka ka mid a soomaalilano beri gabay mariyey baa waxa uu yidhi dhuudkii nebi aadan dadkii ka farcaday isagoo isku dira oo duq wada dhalay allaha daayinaa damciga iyo ra'yiga iyo dooqa iyo midabkaba u kala duwey markaa aqoonta in layskula yaabo maaha nin walba ilaahay dee aqoontii uu geliyey qaar baa dadka ummaddaba u warwarayo anigu waxaan ka mid ahay dadka ummaddaba warwarka u qaba ee shacabka daneeya ee somalilan oo dhammaanteed qaba inuu xil ka saaran yahay waxaan aad aanan u jeclaysana aan had iyo jeer alay miidiyaha la naca nin weyn oo suldaano oo reer yaroo gaaban ka hadlayo oo leh reerkaygii haddaan sidaa la yeelin sidaasaa dhacaysa arrintaa ma jecla ninka kolley qarannimada iyo ummadnimada jecl ma jecla waxaan kow ka ahay dadka aan jeclaysan arrimaha faamiga ama hoose waxaan ka tala bixinayaa anigu mandiqadan aan deganahay weliba waxaan ahay anigu deegaanka gobolka burco bariga burcona xil baan iska saaraa ummadda waxaan jecelahay wanaaggeeda markaa talaan soo jeedinaya saddex qodob baan ka hadlaya laba qodob baan ka hadlaya waxba badin maayo hadalka qodob waa madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo doorashadii iyo sidii aanu isu garab taagnay iyo sidii aan u abaal celinay iyo inaanu ismuujinay inaanu nahay quruun abaal gudda waxaan jeclahay madaxweyne inaad noo aqoonsanaato inaanu nahay quruun waxna gudda waxna gasha yacnii aragtida markay dee ra'yu cilmal yaqiin baad ku aragtaa yacnii indhahaagaad ku arkaysaa inaanu nahay quruun abaal gudda quruun magaceeda ilaashata inaanu nahay waad u jeedaa had iyo jeeraale maadaama aad iminka madaxweynihii dalka tahay waxaan jecelahay inaad qalbiyada ummadda aad madaxweynaha u tahay aad ilaaliso waa iga tala bixin waa wanaagaan kula jecelahay waxaan annagu caado u leenahay haddaanu nahay bariga burco reeraha dega ama dadka ka soo jeeda marka uu qabto jagadaadaasoo kale nin bariga burco ka soo jeeda marka uu qabto waxaa caado noo ah ama uu nagu yidhaahaa had iyo jeeraale dee anaa wax qaybinayay ummadduna i eegaysay marka waan idin qadiyey buu yidhaaha waanu ku qaracnaa waxaanu nahnaa dee hadduu idin qadiyey madaxweynaheeniyo isagoo ummaddii kale dee xil iska saaraya uu sidaa gartay dee raacyadiisun baanu noqonaa adigana kuu fili maayo inaad noqonayso dee qaybiyihii bursaday may dhicin dhaqanoomali waxaan kaa filayaa nin dalka usoo halgabay oo tacab kaga jiray oo tasooyaal wanaagsan iyo magac ku leh iminkana dee madaxii u sarreeyey loo gartay baa tahay waxaan tala ku bixinayaa madaxweyne anigoo dee inaan aan wanaaggaaga jecel kula taageersan waxaan tala ku bixinayaa inaad adigu noqoto qaybiyaha qada ee aanad noqonin dee qaybiyihii aan qadin inaanad ku sifoobin baan ayaan ku rajaynayaa qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye inaan yaroo hadlay oo siyaasi cusub ah oo beeshayada ka soo jeedo hargeysa lagu xidhay dee waxaan u malaynayaa madaxweyne maxamed axmed waxaa la caayayay intii uu xilka hayeyba dee madal baa loo samaystay oo dee aan laga ammaanin madaxweynaha waxaa loo samaystay nin guray nin la yidhaaho oo dee madaalaha hubanada waa beri baa jiray nin abwaara baa jiray oo anigu waxaan ahay dee dadkii hore wuxuu jeclaa wuxuu ahaa inaan baalkii wuxuu ahaa ninkii magaca lahaaye cumarshooli buu ahaa wuxuu jeclaa meesha uu yimaadaba inuu ka heeso cumarshooli dabadna waxaa loo bixiyay madaalaha hubanada waa beri yacnii madaalaha hubanada waa beriya dee bariga galbeedka soomaalilan waxa waa cali guray inan iyo inan toona nooma dhaafin madaxweynaha xataa faamiligiisiba u talaaba waanu ka xishoonaynaa annaga haddana cidima xidhin cidina ma dacweyn cidina inankan hadlay madaxweyne waxaan jecelahay adiga oo aad aan kaaga codsanayaa inaad cafi u fidiso haddii uu dembi gelay lafteeda dee muddadii aad xilka haysay ma badnayna inaad noo dulqaadato madaxweyne ila weli maanaan istaarmin oo qaar badan baan hadlin ba
inaad noo dul qaadato oo wiilka ugu yardayaa markiiba naga xidhin baanu jecel lahay ilaa dee ay odayaa haddee wax ka weyn intana aragto adiguna inaad ogeyn baaba laga yaabaa xadhigiisa ee dad kaa hooseeya ay amar kaa bixiyeen taana madaxweyne waan kula socodsiinayaa xilkana ilaahay kuu fududeeyo qolyahan kale ee suldaanada ah ee marna calanka soomaalilan dhabarka ku xidhanaya marna odhanaya suldaan isaaq baan onay waxaan u malaynayaa isaaq inaanay sidaa ku matelaynin de isaaq waxaa matelaya nin mandaqadan u daacada ummaddan matela ummadda isku wada nin dee reerkiisii u hadlaya waxaan u malaynayaa inaanu ummadda mateliyo taana waxaan leeyahay ha ka tanaasulaan madax dhaqanku inay ku sifoobaan kuwa qaranka dumiya waa inay ku sifoobaan kuwa qaranka dhisa waa in laysu dulqaataa sicirbararka anigu aragtidayda markaan cabiray waxaan u arkay doolarkii oo labalaabmaya marka lagu isticmaalo saad anigu lacag baan ku shubtay moobilka ku shubtay $500 baan ku shubtay lambar baa waxaan isticmaalayay iminka muddo 2 bilooda talasoon baan kaga shubtay lacagtii waxaan dhigay xafiiskooda lambarkii baan isticmaalaya lacag maan soo qaadan 500 cash ahaan bay ugu shaqaynaysaa xafiiskii talasoo lambarkoodiina suuqaan ku isticmaalayaa lacagtoodiba uma baahnaya kii aan u diraaba saaduu ku haysta markaa madaxweyne labalaabkan lacagtan 500 kunka isu bedelaysaa taana wax ka qabta oo iyadoo 500 cashka ayd lagu shaqaysanayo ayaa 500 ee lambarka aydna shaqaynaysaa anigu halkaasaan u arkay inay labalaab ka yimi oo doolarkii uu markaa dulmaray lacagtii soomaalilan waxaan jeclaa markaa in lacagta soomaalilan labalaabanto oo dee saad lagu isticmaalo doolarkana kolley dee idinka laftiinu go-aan baa ka gaadheen intaasna waa iga talabixin waxaan aada ugu hambalyaynayaa ama aan u soo dhoweynayaa shacabka i daawanaya waxaanaan idin rajaynayaa khayr assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu